soo galay. Yaa war waxaan isleeyahay waa stikerada nuurka ee Facebook waxa la yaacay warkaas madaxweyne ma noqon karee yelkidii aan la leeyo war uu leeyahay Yesu miya ka tagaynaa wariya waxaan maxaa dhacay yaa ku soo riday warkaan kugu taatmiyo wariya ku soo riday horta ma yaabto ma istiri duurka aad ninkii maanta wuxuu ku balamiyay taa imikaan lahaaba imikaan lahaa maxaa ka soo galay arintu ka dayo nucma ee talaay haddii soo diidan madaxweynaha bal horta nas biyaad tabiyaha la min nuura wad nuur tabal nas abal ka fayus ka yaraa ninkan neew xal cabisa ka fayga bay ka baraade nad afar tasnaa soo socota ee dunida subhaniyo sarxadi ma tii doorashadina waa tan gudoomiye xafadadii xafadad maxay haa min madaxweynaha xafadahan yahay nagu la wareegaysay madaxweynaha qaranka madaxweynaha qaranka federaalka haa meel ka Soomaaliya meel ka sarreysa aan dunida federaalka oo kugu dhan igu dhan arinta ku soo garaacayna waa ka arintii aad ugu wax ka qaban karaa haa inuu sameeyay labaan haa waxaan babixiyo baan babaxsanay yaa waxaan babixiyo baan babaxsanay anigaa isoo waxaan inaad kugu yadeen marka miyaa ku dhisa idis sanadka maanta idis inaad ma soo lugeeyimka yaa inaad aragto madaxweyne lagu yeelay idis kareemaaye yadaa oo qurumay anuu ka go'a qodowdi wato proofyo saaran baan dhisayaa lacagta waa sitaa aniga ismayna wareysan lacag waa sitaa jeeb walba ugu jirta ma hanaan inaad dadku ma mustafaaynaysa ay waxaan sirbajaata ka raacin maanta ilaa ninkii aad u tagtid cabdillaahi lacagta ma ala sarifi may maqli madaxweynayaal hore waa la shaqaysan waan inaad arwaan ogaa ayo tan iyo ninkaad adigu wada taana wariga ogaaday oo sharaaba kala xitaa kula socdo waan siriyo hadii uu sharaaba ama ilaahi amarka ilaahi soo waxaad garatay ma lacag ka warwarin xagga rag waaweyn baa hawsha kaga jira beesha caalamka oo dhan maanta anay farta igu soo fiiqaysa ku hadalaada horta facebook ma ku arkay arrinteeda bara faallada waan arkay iyadoo lagu saarsaaray laakiin saa umu qaraxsan arrimikan hawsha galaynaaye ma ku dhisna oo waqada ma wadaa waqada ma wadaa haa oo waan ku aan babixiya lacagta ugu horeysay kaambiin ka hadan ku dirayaa niyo nidib gacanta waxaad sii tawaxay ma maqashay xildhibaan wixii sisita yaa kan waa madaxweyne wixii sisita oo waa sticker ka kan stickeradii baan waxaad tus war aniga waxba iga dhudhic maayo niyo aari ananahay aari khayraadka dulkeen dhawaan inaan ki dhargan rabaaye shacabku hay ugu doorto dhuuni ugu doorto dhuuni waa baytal qasiidka baytal qasiidka oo la wareegniyo wallahi waxaan baan babixinayaa iyo billahi iyo tallahi waa miyo miyo kula ciyaareyna hadda ismay maqli haa shaah horta madaxweyne kowdi manadi sidibta haa dhan halkaan markay maraysaa hawshaan aad ugu deynaysaa hadaan ku deeyinaa hawshaan mid labaad haday mustafa inta sidaa meel walba kala socdaaye may maqli horta madaxweyne waan ku aan babixinayaa durba madaxweyne aad tiri wan madaxweyne saar tiran baatay may maqli dadka waxaan ku hanaanin lahaa isku ballamintii ilaa heer degmo ilaa heer tuulo aan ku ambarbixin lahaa 22 ka hablood ee social media ugu qaalisana profile ku saarayaan saasa lagaaga laalaadinayaa caaw hadda baaniga lacagtii mustafa intii xilimaanada tii kale islaamaha subax hablihii tii media tii mudaharaadada tii mudaharaadada tii hukumka tii hukumka tii xukuumadda lagu cambaarinayay macallimka shirtaayidka bariga ma dhinaniyo dirimka hadaasan qadayna hadaasan qado xalay baa wax ila faqeyno iyo habeen hore xitaa ma saxno wad hugmaysi sanadka maanta waxba igu yirki ka saari lahaa waa adiga waa adiga ilaahay baad garanaysaa ada hadda ada ka saarayaan iyo tiira siibka kala geeyay may maqli horey hadhe madaxweyne madaxweynahan aa gawra kongo hasan qado oo umadaan hugmiyo hadda taleefanka diro oo hadda hawsha ha war lacag annaga na weydiiyo inaad markooda ku shub hadaba akoonkayga ku shub imilka amba bixintaadii oo dhan xisbiyadii ma kooda dalnaa iyo war lacag aniga weydii malaa baad horeysaa xagga xisbiyada ka dhisa haad ninka bal iyo war ma xisbigeyga ana wataniyo anigu waan wataa xisbigeyga magciisa xitaa waan wataa kiwi waan baa ismi iyo alow sahal ayuu day wii xisbiga ka soo saaray magac muu jabiyay war ma ilaahay baa ku sahlay ma maqla alow sahal ka san ka dhisaya sax haduu ka soconayo soconayaana tacab ma inaad yaraysan uu una yaraysan maayo madda laakiin sanu kala hanaalin lahaa iga rushe lag aywa inta hayaa wayta sabta dadmo tiriya gaaban midru tijbaan xuduudaha ugu dirto de Europe oo dhan iyo America iyo qaaradaha adduunka boo soo maraya mid maca mid labaad nin kale oo Israa'il mid la hadlan xitaa ku raacinaya aniga kale carabta boqorka ah turjumaan baad weydiis kale carabta boqorka ah ayaa wuxuu qabaa inaan habar wadaagnahay
inay saaxiibyihiin muqaba yaa bar wadaagtan iyo afran la qabo dadkan codka ma ku weydiiyo dadkan ma rusaynay adigu dadka wadi ka filwanaa hawshe soo dhameysanay iyo gudan yaa iyo gudan akon ka gishay an toosigsto mala yar badu aad taabe toosigsto for toosigsto toosigsto for toosigs taabshil bank shan iyo toban kun ma gariimka waa laba tan gali dadku caadi aha u baahlayaan madax weyne laba tan gali hadda laba tan gali markii adigana waxa ku shaqeynaysaa dhugur ma may ba shaqeysay umada ma ka gada niyo ummada ma ka gada inaade diga ka wanaagu hayo maasha Allah lacagtaana ka dareertay adigu kal lacag oo tafeenaha si noo yeesho tabshiil ba tabshiil ka qaad ku qaluu haluus lacag dhamaan mayse ede anaguna dhamaan mayno fartuma inaad yar waa ku diyaar dadkuna inay safaf dhaadheer ku galaan mana maqli lacag ma dirta sanadkan lacag ma dirta madaxweyne ha mid anagu mid ka cunay mayno sax dadku inay safaf dhaadheer ku galaan oo lagu soo jarmaado oo lagu ambaciyo lagu dhiso wuliiraa weydii anaga hadal inaad yar wadnaa anaga soo dhawow naana ridini soo dhawow soo dhawow u baa sheegaysaa madaxweynuhu hadda amba bax mid kale anagu waxaanahay shacabta madaxweyne agaasi ma qaybeed baan soo maray wala gustiiban bari leey magacaabin halkaasan kaga boodiyaan iyo boodadan mana maqli waanu ku amba bixinaynaa anaga nagu niyo baa la balansan haya macshaa haga cab inaadeero waanu waan dalbanayaa standard baan hay madaxweyne anaan ku dalbanayaa inaan waan ku salaamayaa dadkii aniga ay weydii hadabe socodkaaga ku soco odayaal bashir la galiya haye ya haye asa xan caawa imi kan hukumayaa bi ihsaan ka santaada hawti wanaag kumiyo dibay waan meel hawlay jidri hotel nooc ka ay hotel halkaas aan ku kireeyo bidla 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 bad qodi ya shan face kaas kaga qabtay madii dibiyin waxa uu dhisa hayaabin ino dib ha ora mariya wa imal gasho wa way nu guranayna sasa guuga soo baxday wasiirka gashan diguna wadiga ahay ayaraha waan nooray ilaahay baa tanu madul buu soo yimi ilaahay baa ka saaray lacagte jin madaxweynaha baa galay qof walba jin baa galaya jin madaxweynaha baa galay aniga jin ciiruusa ma habeen dhootay galay sanaaga magaalada oo dhawaan qaba jin madaxweynaha galay isla la hawla wala quwwat yel kidoo ka dhanaansanaya war cid uu ximaayay sanadka maanta abiye ka abiye ka nuraydina way ka dir السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. أولا أرحبكم في بلادنا خاصة مرشح لرئاسة الصومال أهلا بك في وطننا وفي بلادنا نرحبك ولنا شرف أن نقابلك في بلادنا أهلا وسهلا. وردنا نوتي جندي باش عرض الإنسان نيغو باش. waa murashax halkan waxa ku yiri in Soomaaliya waa dowlad aan walaalnahay haday noqoto waxaan ku wada jirnaa jaamacadda Carabta in wixii imam mutaxid ama qaramada midoobay in kaga xidhanaa waan kala shaqeynaynaa in Soomaaliya waa wadan qani ah oo macluum fara badan ku jirto in taariikh aad u fog oo amiqan waan leenahay waxaan doonaynaa inaan ku saacidno oo aad kursiga ku soo baxdo si aad adiguna noogu fududeyso danahayaga siyaasadeed ee aan ku leenahay Soomaaliya waa tirada waxaan kala shaqeynaynaa mooyaane macal goboladan barku siinaynaa anagu inuu madaxweynaha inuu helno bayno dana ka wadi ninka wax tiraahda uu kala shaqeynayaa mooyaane Afrika oo dhan ninkana ku qabilsanaanaya soo had garatay ma wax walba uu fududeynaa ninkan nagu la dhinta dhan iyo carabidaada iyo nagabin ha waxaad ku tiraahda ninka aad buu kala shaqeynayaa waliba waxaad ku tiraahda Soomaalidu way naxbtay dadka jinniga wax tiraada way nidumiyeen ninkan waligiiba dunida Ilaahay ifkiisa ku jecel dhaniyo Soomaa haa janibku jecel yahay ta gumistiin oo koo haa u diidanaa baxta ninkan adigu inta soo dhaweeyaad soo haa ka soo dhaweeyin lacag ka soo dhaweeyin adigu inta soo carabiya haa hede igu dhahin ninka yaqulu hada murashax nahnu jaahisuna fi musaa'adatika wa khaasatan jamhuuriyati Soomaal wal qarn al-afriqi bishakl aam shukran laka maratan ukhra على ترحيبك الجميل والحار ايها المرشح وسوف نتمنى لك التوفيق والنجاح ان شاء الله
سوف تكون رئيسا للصومال، ونحن انا وانت سوف نشتغل مع بعض من ضمن السياستين، سياسه وسياسه. نعم. والان يجب ان نتوقع ورقه المفوضيه، لازم توقع. هذا ترجمان من مقلسة؟ ها انت دي بي قاعدي انت هذا كلمة دي قد بيقولها عنكم مقلس وعكت بك هلا ها وفهم سلعت بك شكتي موقت مركا لوقت ضبا انت العكتها كبرتي انت اللي قد ورسم موقت ايه اذو قد بيدا يبسيسو ولي قاب عربي هرف اللي دادو انا اها ارد وارو ايه انك سلام يعني في كسو تشيد لكن وحباها كاي مانا انا كسو تشيد يادو ارد لازم هذه المفوضية بين الدولتين لازم يجب منك التوقيع. يا رئيس بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير أو في الخير، شكرا لكم الذي يكون في هذه كذا وكذا، أنت وأنا صاحب وزوجتك وزوجتي صاحب وولدك وولدي صاحب ووطنك ووطني صاحب. هل أنت تفهم؟ نعم نعم. وكل صاحب هل أنت تفهم؟ نعم نعم نعم. بالتوفيق توفيق توفيق توفيق. أتمنى لك فرصة سعيدة ولنا الشرف أن نقابلك. شرف النقاب. وفي بلدنا أهلا وسهلا مرة ثانية. تعاون ملايين دولار في الكامبين. لا شكرا الوالد. اللهم إني أعوذ بك من الخص والخبائث. وأتمنى لك فرصة سعيدة. نعم. الفلوس. هذه ملايين دولار. فلوس. ملايين مليون دولار. ملايين دولار. مليون دولار. جزاك الله جزاك. نو ترى. المهدي. وراده. هل كانت قصص سرتي إلى خير له الكوكب الدرب حارب الكود هانيو؟ شكر لك الله يوعدك. شكر لك الله يوعدك. الله يوعدك. الله يوعدك. شكر لك الله يوعدك. جميعا إن شاء الله. إن شاء الله. جميعا. هذا مليون دولار للكامبين في دولتك. في دولتك. أيوه. عاد بدل ما سنتين مدر نيال سيدا ونكشين هذا واقب شين إن إنن إيه وحكو دورن. قبيالد واح كو دوران دقاله يو دنگارا اينا واح كو دوران مشرح حبل بيل عالم با ودتا اينا واح كو دوران اينو واح كو دورانو قوفك اينو ارغنو اينو دلكن يا ددكن هورو مارينايو مرحلهن لغو جيرنا او هورو او غدقاجينايو شعبك مساكينتا اينو سو دورتي واجباتكينا سارنا اينو غدنو اد بادو مهادسنتين ان مدن يا المشرحين بدن او ترتمي خيلك مدحوينه اي اينو هورجيمي qof walba ajendihiisa iyo balankiisa ayuu ino soo bandhigayaa iyo wuxu dalkan uu ku maareeyo ku maamulayo waynu qiimeynaynaa qofka inuu aragno inuu wanaaga dalkan iyo horumarkiisa uu ka shaqeynayo ayuu u dooranayna waynu dhageysanaynaa ajendahooda iyo programkay wataan saasayno balana bismillaahir rahmaanir rahiim shacab koo isku duuban iyo dawlad wanaagsan dadka oo hawlaalo cidna aan istiidin umada u dareerta danta guud u dhaqaaqda umada iska diida dawr si meelo shisheeye umada isku duuban u dadaasho dhulkeeda degdeg aynu gaadhne ana xaalka dadkayga ogsoono u dulqaad leh aniga og duruufta u dareysa si weyn aniga dalka qaybta maqan daacad u raadin aniga aan damacay dunida aanu hayn aniga aan codka dollar aan ku deydaynibe doorkan maanta codaynta hadilaalin kaskaaga hadulayn shacabkaaga adoo diirnax karaaya dalcirki qarankaaga ha ka raacin diyuuse xildhibaan ugu dooro ubadkaaga dantiisa xildhibaan ugu dooro duni dhaanta tan maanta suudoolku u gaaro xildhibaan ugu dooro sin jidaalay dhiskiisu si aan dawga u saaro xildhibaan ugu dooro roobkan daahay gugiisu balse uu u daroro dhamaan diifta u reebno waxaan halkan idinka soo jeedinayaa waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo waxaan ahay musharax aanay wadan beel caalam ama aanay gaala dabada ka riixin oo dhaqaale ku bixinayn si ay uga faa'iideystaan oo ay u noqdo qof iyaga meesha u fadhiyo magacyaala oo ay danahooda ku fushadaan talabaad anigu codkayda ka iibsan maayo ma yihi qof iibsanaya codka shacabka oo shacabkii oo idinku matashaan codkooda iibsanaya waa ta saddexaade anigu qabiil ugu doortay idin ma lihi waxaan wataa ajende cad iyo siyaasad cad wixii aa maanta igu doorataan ama ajendayaashayda buugga aan keenay golaha shacabka hor keenay haddii aan hal qodob fulin waayo
sida maanta ay doorteen si la mid ah inaa bari mooshiniga soo saartaan oo xilka ay saarteen ay gala noqotaan ayaan diyaar u ahay waxaan ahay qof daacada wadankiisa u damqanaya sidaas aan rajaynayaa inay ugu doorataan anuu hantii aan maanta ku fangareeyo codidii kaga iibsadana ma haysto hadda ay dooranaysaan iyo hadii kale midida daabkeeda idinka haya hadda tiin golaha shacabka waxaan idinku la dardaarmaya ha masruufsanina codkooda shacabka matalaysaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta aad baan xildhibaanada wada salaamayaa guddoomiyihiinana aad baan u salaamayaa waa marka koobaade anigu nin kasta oo halkan fadhiya codkiisa horta waan ka iibsanaya $100,000 oo doolarka maraykanka ayaan u dhiibaya halka u dhigaya waa talabaad gaadhi billi proof ah waan xabadu karin waan qarxu karinna waan saaraya waa marka ugu horeysa waa ta saddexaad hadduu xildhibaankaasi aanu reer lahayn gabadh baan u guurinaya haddii uu reer leeyahayna 4 sano aan kursiga ku fadhiyo haddii ay doorataan anaa biilkiisa qaba waa ta kale ee waxa ugu horreeya aan qabanayaana waa inaan murashaxiinta inaan xildhibaanada u kordhiyo mushaarka u laban laabo walaa askari baan u kordhinin walaa islaan yaroo kale oo meel fadhiistaan u kordhinin walaa qof kaloo shaqaalaa baan u kordhinin xildhibaanada mushaarkooda waan laban laabaya waddanka wixii soo galana wixiina way idii dhibaya waxaan caalam ka soo xaqaafa iyo waxaan meel kale ka keenaba waan isku masruufaya laakiin wixii aan qaban lahaa waan garanayaa waddanka waxaan qaban lahaa iyo heshiisyada beesha caalamka la geli lahaa iyo wixii aan qaban lahaa waan garanayaa midda labaad aniga beeshii caalamka ay wadata waddan aanan soo marin oo aniga aniga taageersanayn ma jiro kulliba ka soo baxaya waa aniga iyaduguna codkuli siiya oo eebaal gashada lacagtiinana aad siiyo ma waxaan inta ahaynba idinku xildhibaanadu waddankaa tihiin lacag baad ka soo baxday ergaa lacag siiseen oday yaro caaqilaa lacag siiseen soaadi waxa weeye lacagtii oo dhan baa idii celinaya weliba dheeraad baad ku daraya war waad maadsantaha waxaan maanta hortiina mudan ayaa lu istaagay hal mido ay gubaysa si aydaan u hilmaamin mid kastoo halkan jooga maatiya waxaa doortay shacabka macaluushu iyagoo macdanaysta maalin aan ka qadayna madax daacada waayey maalin baa imanaysa adigoo midhoo qaawan mawlihii ku abuuree maaliguu ku su'aali maatida masaakiintaad xukumaysa masiirkooda ku saaray maanta yaanay ku seegin ha masruufsan codkooda shacabkaad matalayso midaan boobin agoonta midaan maalka aruursan danta guudmid ilaasha mid horu marinaya dalka meel sare geeya muwaadin oo damqanaya mas-uul fiican u doora
Thank you.